waxa magaalada qardho ka furmay madal odayaasha iyo culimada lagu baray hanaanka codbixinta kaas oo socon doona inta u dhaxaysa 22 ilaa 24 bishan barnaamijkan oo ay wadeen gudiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland iyo dalada ururada bulshada rayidka ee Bansa ayaa looga gol leeyahay kor u qaadida wacyigelinta bulshada si ay uga qayb qaataan doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee dhawaan bilaabmaya bulshada rayidka iyo gudiga doorashooyinka ayaa wada dadaalo loogu guurayo hanaanka asxaabta badan waxaana hadda ku tartamaya in ka badan 5 urur siyaasadeed oo ka jira Puntland ugu horreyn waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha ku meel gaarka ee gudiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Karkar iyo mas-uuliyiinka socda dalada aan dawliga ahayn ee Bansa iyo xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Tababar kan loo qabtay xaqiiqatan annaga waxaan ka soconaa gudiga doorashooyinka ku meel gaarka ee Puntland waa garanaysaan gudigaas iyo gudi heer Puntland ah mandate-kiisu yahay inuu maamulo doorashooyin golayaasha deegaanka inuu wadanka gaarsiiyo doorashooyin hal qof iyo hal cod ah sidaa darteed gudigaani mandate-kiisa koowaad waxa weeye inuu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka inuu qabto hadii aan imaado waxyaalihii qabsomay waxa kamid ah in dadka hore marka hore wacyigelin badan la sameeyay in urur siyaasadeed la sameeyay in la diyaariyo dhammaan xeerarkii habraacyadii muhiimka u ahaa qabsoomidda doorashada qof iyo cod doorashada tan waa doorasho hordhac ah doorasho tijaab ma aha waa doorasho loogu talagalay in saddexda degmo laga qabto cashar ka baranno isla markaasna ay noo sahasho in dhammaan degmooyinka kala dhan oo Puntland laga qabto doorashadii golayaasha deegaanka waxaan ognahay odayaasha iyo culimadu inay yihiin bulshada hoggaankoodii inay yihiin bulshada hoggaankeedii intaas oo sano uu dalku jirayna waxaa badbaadiyay waxaa nabadiisa ka shaqeeyay waxaa isdhexgalkiisa ka shaqeeyay waxaa wadanka kala hagayay shaqadiisa inta ugu badanahayay waxay ahaayeen odayaasha iyo isimada oo ilaahay khayr siiyay mar walba habeenii maalin khilaaf xallin waxa weeye ma garanaysaa dadaal iyo bulshadu siday nabad ugu wada noolaan lahaayeen iyo horumarka bulshada ka shaqeynayo waxaan rabnaa arrimaha dimuqraadiyadda in qof walba uu codkiisa u madax bannaanaado qof walba qofku rabo uu doorto fikraddiisa qof walba soo bandhigo qofna qof uusan eedayn qofna uusan odan qof baa meesha lay geeyay hebel baa lagu qoray hebel baa waxa weeye kursiga iyaga ku fadhiya marka waxaan rabnaa arrintaasi gool looga gaaro in odayaashu ay number 1 u noqdaan reer qardhoodow ama reer karkaarow waxaad hormuud u tihiin dimuqraadiyashanka Puntland xorta ah inuu socdo idinka hormuud u noqon kara waa soo dhaweynaynaa arrinkan markii la keenana waa ku faraxnay hadda ka hor bay ahayd inay Puntland ka qoonsoonto 22 sano meel gaadhay oo nabad ahayd oo maamul maamul bedelayay inaynu hadda waqtigan baraarugno dib dhac weyn baa ku yimid in dadku codkiisa iyo aragtidiisa iyo maskaxdiisa iyo fakarkiisa ku meel maro oo la hadlo oo la yimaadana waa waajib muqaddasa waa ku faraxsannahay waana soo dhaweynaynaa aadnaba ugu qanacsannahay barnaamijka maanta halkan laga akhriyaayo waxaanu aragnaa inuu yahay furi horumarka waa ka shaqeynay waana ka shaqeyn doonaa insha allahuna waynu ku liibaani doonaa Puntland markii la aasaasay 3 sanadood ayaa la qeydiyay inay doorasho iyo diiwaangelin iyo tirada dadweyne ay ku dhacdo waxaan rajaynaynaa xisaabta ururada hadda tartamaya waxaa lagu kala dooran doonaa barnaamijkooda iyo hadafkooda iyo liiska ay soo qortaan oo u soo qortaan musharixiinta tayadooda saasaa baan ku kala dooran doonaa ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyay gudoomiyaha gobolka Karkar Saciid Maxamed Faahiye inay soo qadimaan weeye waa laga warbixiyay barnaamijka halkan aynu u fadhino oo ku saabsan doorashooyinkii Puntland ka dhici lahaa waxaynu soo maray diiwaangelintii haddana waxaa inoo soo socda doorashadii ka dhici lahayd 3 degmo oo tijaabada ahayd sida la sheegay haddii degmada Qardho waa degmooyinka ugu horreeya oo hawshan lagu bilaabay bay ahayd waxaan rajaynaynaa tusaale kaliya inay u noqoto Puntland ay Soomaaliya oo dhan Puntland ay tusaale u noqoto tijaabo lagu khasaaray ay noqoto tijaabo lagu faa'iido